wararka naga soo gaaraya magaalada muqdisho ayaa sheegaya in goor dhow hay'adaha amaanka ee dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigeen suldaan hooley oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada muqdisho kaas oo si weyn bulshada Soomaaliyeed u yaqaanaan macluumaadkan helayno ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay nabaddoon hooley ka soo xireen degmada hodan ee gobolka Banaadir waxaana la sheegay in muddo kiisaska uu galay hay'adaha amaanku ay markaasi dabagal ku hayeen oo ay baaritaanno ku wadeen ugu dambeynna maanta ayaa suura gashay in gacanta lagu soo dhigo nabaddoon hooley waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee muqdisho ee caanka ah waxyaabaha loo haystana waxaa macluumaadka sida hordhac aan u helayo ay sheegayaan in toddobaadkan gudihiisa uu markaasi si aan u wanaagsaneyn qadiyadda ummadda Soomaaliyeed ee dhagaha ummadda Soomaaliyeedna aan u wanaagsaneyn uga hadlay kiiska la xiriira heshiis beenaadkii dhowaan magaalada Addis Ababa ay ku kala saxiideen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidaas oo kale madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi kaas oo toddobaadkan ahaa sheekada ugu hadalhaynta badan dadka Soomaaliyeed si wada jirana ay u muujiyeen aragtidooda haddii ahaan lahayd dowlad iyo shacabba waxaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ay caddeeyeen in marnaba aanay gorgortan geli karin in dhul ama bad Soomaaliyeed markaasi si bilaasha lagu qaato laakiin dhowaan waraysi uu bixiyey suldaan hooley ayuu waxa uu si cad u taageeray in Soomaaliland ay heshiis aan sharci ahayn la gasho dowladda Itoobiya oo dhamaacisay badda iyo dhulka Soomaaliyeed waxaana mar uu hadlayay uu sheegay in isagu aanu wax weyn u arkin heshiiskaas isagoo dabcan aan ka fiirsan saameynta arrintan markaasi ay ku leedahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxaase la sheegay maadaama kiiskaas oo ahaa mid weyn marar kala duwanna kiisas sidaan oo kale markaasi lagu hadla galay suldaan hooley in maanta ugu dambeyn ciidan ka tirsan hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay markaasi ka soo qabteen degmada hodan ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay hadda inuu ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada dowladda dhowaanna waxaa markaasi dowladdu ay soo bandhigi doontaa kiisaska sida gaarka ah hooli loogu haysto ilaa haddana waxaa macluumaadku ay sheegayaan in baaritaanno hay'adaha ammaanku dhowaanahanba ay wadeen ay kiisas kala duwan ka diyaariyeen hooli daqiiqado ka hor ayaa la soo xiray ciidanka NISA ayaana soo xiray dhowaan wareysi uu bixiyeyna waxaa hooli uu markaasi ku yiri sida tan ilaa iyo haddana anigu ma hayo wax qaldan oo hadda Muuse Biixe uu galay heshiisyada uu galayana hadda cid Soomaali wax ka quseeya male Soomaaliland baa heshiisaas gashay Puntland waxaan leeyahay wax ka quseeya Soomaaliya arrintaas ma jirto heshiisku inuu yahay heshiis official ah oo la wada og yahay waddanka Soomaalilandna xaq buu u leeyahay dhulkiisa inuu horumariyo kaabayaashiisa dhaqaale bismillah alxamdulilah aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka weyn ee codka bariga Afrika xaruntiisa magaalada Muqdisho runtii haddii aan u gudbo su-aashaad weydiisay horta Soomaaliland dowladda Soomaaliland waa dowlad calan iyo ciid iyo xuduud leh madaxweynahoodana qof iyo cod bay ku doorteen heshiisyada uu galayana hadda cid Soomaali wax ka quseeya male Soomaaliland baa heshiisaas gashay Soomaalilandna baarlamaan bay leedahay madaxweyney leedahay madaxweyne ku-xigeenay leedahay wasiiro ay quseeyaan ayay leedahay arrintaas dhulka ay bixinaysana waa dhul ay kiraysateen dhul Itoobiya ma isa siin hadda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliland cilaaqaadka ay galayaanna hadda waxay u taalaa baarlamaanka Soomaaliland iyo shacabkooda ilaa iyo haddana anigu ma hayo wax qaldan oo hadda Muuse Biixe uu galay Muuse Biixena hal mitir oo Soomaaliya Soomaaliland ka mid ah ma bixi karo xisbiyadii mucaaradka soo dhaweeyay xisbiga maaragtay mucaaradka wadani ayaa soo dhaweeyay arrintaas marka waxaad u jeedaaba mucaarad iyo muxaafidba heshiisku inuu yahay heshiis official ah oo la wada og yahay waddanka Soomaalilandna xaq buu u leeyahay dhulkiisa inuu horumariyo kaabayaashiisa dhaqaale oo kor u dhigo oo dekedaha haysa oo dhisto oo maaragtay dowladdii uu ku arko danna uu ka kiraysta dhulkiisa kiraduna haddee hay'ad caalami waaye waa wax baarlamaanka la marsiinayo marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dhexe jooga khaasatan dadka maaragtay Puntland waxaan leeyahay wax ka quseeya Soomaaliya arrintaas ma jirto Soomaaliland ayaa heshiisaas galashay xorbayna u tahay wixii wanaagna waa soo dhaweynaynaa
وحي كقل دمنا ومدى سوماليلان يوحي أتالى برلمان كده.